dagaalkii koowaad ee dunida. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa The Great War. dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu bilowday sanadku markuu ahaa 1914 wuxuuna dhamaaday 1918 kadib markii Brussels lagu saxiixay heshiis nabadgelyo ah. dagaalkan wuxuu dhexmaray 28 dowladood. 24 ka mid ah waxay ahaayeen dhinaca xulafada, halka 4 ka midna ay ahaayeen dhinaca Jarmalka. Mareykanka wuxuu isna ahaa dhinaca xulafada. dagaalkan waxaa lagu jibiyay isbahaysiga uu Jarmalku hogaaminay ee kala ah Cusmaaniyiinta, Austro-Hungaria iyo wadanka Bulgaria. dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu ahaa dagaalkii ugu horeeyay ee la isku weeraro dhulka, cirka iyo badda. waxaa la isku adeegsaday hubkii ugu casrisanaa ee waqtiga dunida yaalay. bishii Abriil sanadkii 1917 dhamaadkii dagaalkii koowaad ee dunida, Mareykanka ayaa dagaalka ku soo biiray, waxaana dalka Faransiiska soo gaaray ciidamada Mareykanka, iyadoo markaas isbahaysiga uu Jarmalku hogaaminay aan awood u lahayn inay sii wadaan dagaalka. dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu socday muddo 4 sano ah. muddada 4 sano ee uu socday waxaa ku dhamaaday dad tiradoodu gaaraysay 36 milyan. heshiis lagu gaaray Brussels wadanka Belgiumka ayaa dagaalka soo afjartay. dagaalkii koowaad ee dunida wuxuu ka bilowday magaalada Sarajevo ee caasimadda dalka Bosnia 28 Juun sanadkii 1914. haddaba maxaa sababay dagaal weynihii koowaad ee dunida? saan horey u sheegayba, dagaalkan wuxuu ka bilowday magaalada Sarajevo ee caasimadda wadanka Bosnia, waxaana sabab u ahaa wiil xaq jir ah oo Serbiyaan ah oo toogtay dhaxal sugihii dalka Austro-Hungaria Francis Ferdinand iyo xaaskiisii intay booqasho ku joogeen Sarajevo. dilku markuu dhacay kadib, dowladda Austro-Hungaria waxay soo dirtay wafdi baaritaan ku sameeyo dilka loo geystay Francis Ferdinand iyo xaaskiisa, balse wafdigaas la soo diray waxaa diiday Serbia inay baaritaan ku sameeyaan dilka. wixii markaa ka dambeeyay, dowladda Austro-Hungaria waxay jartay xiriirkii kala dhaxeeyay Serbia bacdama ay diiday in baaritaan lagu sameeyo dilka, waxayna dowladda Austro-Hungaria ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Serbia. halkaas ayayna ka bilaabatay balaayadu. balse sababta keentay dagaalkii koowaad ee dunida taa way ka weyneed. waxaa jiray arrimo ay isku haysteen dowladahan dagaaltamaya, kuwaasoo loo maleynayo inay sabab u yihiin inuu qarxo dagaalka. waxaana ka mid ahaa dagaalkii Yurub ka dhacay bilowga qarniga 19aad oo looga guuleystay dalka Faransiiska, waxayna Faransa muddo dheer qorsheynaysay inay mar uun argudato iyadoo laga haystay dhul baaxad weyn. sidoo kale waxay ka baqaysay inuu mar labaad ku soo rogaal celiyo Jarmalka oo hore uga adkaaday. waxaa kaloo sabab u ahaa inuu qarxo dagaalka dowladaha waaweyn oo isku haystay dalalkii ay guumeysteen, iyadoo uu Jarmalku dareemay in laga saadbasaday, taasoo marnaba aan u cuntamin Jarmalka. wuxuuna dhaqaalaha Jarmalku u baahnaa dhul cusub ee uu kheyraadkiisa u gurto. haddana waxaa qaybtii uu guumeysanay ka qaatay wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska. khilaafka dhanka xuduudda badda ah, Ingiriiska ayaana ahaa awoodda ugu weyn dunida dhanka ciidamada badda, waxayna ciidamada badda ee Ingiriisku joogeen dhammaan daafaha dunida oo inteeda badan ay guumeysanaysay. Jarmalku markuu arkay in Ingiriisku uu xoojinayo ciidamadiisa badda, wuxuu isna bilaabay inuu xoojiyo ciidamadiisa badda. sanadkii 1906 Ingiriisku wuxuu sameeyay markabkii dagaal ee abid dunida ugu weynaa ee la oran jiray Dreadnought. arrintaas waxay keentay tartanka xagga badda ah. labada dowladood Ingiriiska iyo Jarmalkuba waxay lacago fara badan ku bixiyeen dhisidda markab dagaal si uusan wadanba uu wadan kale uu ka awood badinin. waxaa kaloo asbaabihii keenay dagaalka ka mid ah isxulafaysi ballaaran oo bilowday, waxayna dowladaha Yurubta u kala qaybsameen 2 group oo la kala oran jiray Triple Alliance oo ay ka mid ahaayeen wadamada Jarmalka iyo Austro-Hungaria, halka kooxda kalena ay Triple Entente. waxaa iskugu yimid Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka. wadanka Jarmalka iyo Austro-Hungaria waxaa ka dhaxeeyay heshiis ah in haddii wadan shisheeye uu soo weeraro inay garab isi siiyaan, maadaama ay isku luuqad isku dhaqan ahaayeen ayna iskala tirsanaan jireen boqortooyadii Roomaanka.